wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah uga hadashay howlgalladii lagu xareynayay tagaasida ka shaqeeya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Howlgalladaasi lagu xareynayay gaadiidkaasi yaryar ayaa maalmihii dambe ka socday xarunta kumeelgaarka oo ah Jubbaland. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdulaahi Dubada oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in magaalada ay ku soo bateen ciriiri dhinaca gaadiidka, shilal joogto ah iyo waxyaabaha liddi ku ah amniga deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Taasi uu ku sheegay ujeedka ugu weyn in ay ugu howlgaleen gaadiidkaas. Labadan beri ee u dambeysay magaalada waxaa ka jiray ururin ama xarayn taksiyada magaalada ka shaqeeya. Waxaana arrintaas sabab u ah taksiyada mar dhow bay ku bilowdeen magaalada Kismaayo, kadibna xaddi ka baxeen. Waxaana dhacday fawdo ama qof walba inuu gaari eegiisa taksi ahaan u isticmaalo isaga oon wax shuruuda iyo waxba muxuu ahaa aan soo maraynin, intuu calaamadii taksida saarto inuu muxuu ahaa uu magaaladii dhex boodo. Marka waxaa ka yimid ciriiri fara badan oo wadooyinkii oo aada isaga liitay marka horeba, iyo amni xumi, iyo waxaa ka yimid hataa hoos u dhac dhaqaale oo iyaga laftooda ay isku eriyeen gawaaridii. Kambaniyo yar baa marka hore ku bilowday, kadibna qof walba gaarigiisii buu la dhaqaaqay oo calaamad saartay. Wasaaraddu marka waxay u baahatay in ay hesho tirakoobka takaasida ka shaqeynaya magaalada, iyadoo ujeedadu tahay in la habeeyo oo nidaam darrida Soomaalidu ay iska baratay hadda 30 sano u dambeysay, in la habeeyo oo loo sameeyo qaabkii haddee takaasidu u shaqeyn jirtay adduunka laga yaqaanay. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in dhowaan wasaaradda ay diyaarin doonto sharci lagu xadidayo takaasida ka howlgala maamulka Jubbaland. Waxaana sidaasi oo kale uu sheegay in hadda ay u qeybiyeen shuruucdii ay ku dhaqmi lahaayeen takaasida loo xareyn lahaa. Marka shuruudihii iyo wixii ay ku shaqeyn lahaayeen wasaaraddu ay dejiso, dabcan haddana waa loo qeybiyey waxyaabaha laga rabo kambaniga raba inuu taksiyeeyo. Saas darteed dadku waxaan rabnaa inay fahmaan in nidaamku uu iyaga dan u yahay oo uusan dan u ahayn. Waxaan ogahay baabuur fara badan oo taksiya lagu bilaabay inay hadda burbureen. Waxaan ogahay wax soo saarkoodu inuu hoos u dhacay kadib markay isku bateen ama isku eriyeen. Waxaan rabnaa wixii inuu noqdo wax nidaam leh oo wasaaraddu ay hayso dokumentiyada looga baahan yahay dhammaan, iyo wasaaradda amnigu inay hayaan waxyaabaha laga rabo. Ogtihiin waddankeenu maanta xaaladu ku sugan yahay. Zikriye Xuseen Cabdi, Zeki Soomaali, 40 City.